halkani waa dugsiga hoose dhexe ayaan loo kamid dugsiyada ku yaala magaalada Caynaba. Dugsigan ay wax ka bartaan arday aad u tiro badan, ayaa qaar ka mid ah ardaydani waxay wax ku bartaan geed hoosti iyo weliba ooshado, kuwaasi oo aan ka celinayn roobabka, qoraxda iyo weliba dhaxanta. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee ayaan leh Khadiija Maxamuud Jaamac ayaa nooga warbixisay duruufaha ku gaadaaman dugsiga hoose dhexe ee ayaan leh. Waxaan halkan aad ku aragtaan, waan ka warbixinayaa iskuulkan hoose dhexe ee ayaan leh primary school ee ku yaala gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynaba. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska inay ardaydan dayacan ee ku dhiganaysa dhirta hoosteeda ay ka soo caawiyaan dhismo ku filan. Ilaahay baa wax caawiya, laakiin baaqa waanu direynaa. Mar horena waanu direynaa, mar labaadna waanu direynaa, mar saddexaadna waanu direynaa. Waxaan baaq cod dheer iyo cod gaaban u dirayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska inay ardayda ka soo caawiyaan kuraas ku filan iyo fasallo ku filan. Iskuulkan oo ka kooban dhismihiisu 4 fasal uu ka kooban yahay, 12 fasal ay timaado gelinka hore iyo gelinka dambeba, oo ka kooban 1-8 oo difaacadii 8-aad ee eyrku ay fadhido 9-aad, afwan, difaacadii 9-aad baa fadhida, 8-aadna way ka baxda. Iskuulka ilaa iyo intaa jiray 2001 ayaa iskuulkan waxbarashadiisa la bilaabay. Ilaa iyo waqtiga waxaan ku wadnay gidaar iyo maxay tahay dhir hoosteed. Wasiirkii hore ee habana uu noo yimid, uu ballan qaaday, abaar iyo waxba soo dhex galay umay suurto gelin. Waxaanu ka rajaynaynaa wasiirkan cusub ee hadda taladaha maxay tahay xilka haya inuu maxay tahay noogu soo baaq ayagaasi haddii uu gaadho, inuu waan rajaynayaa inuu gaadhi doono, uu daawan doono, si fiican u gaadhi doono, inuu ardaydaas dayacan ka soo dayactiro wixii ay u baahan yihiin ee ka dhiman iskuulka. Waxaan halkan ka salaamayaa anigoo ka faa'iidaysanaya saxaafada ee saaka nagu soo booqatay iskuulka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici. Ayaan halkan ka salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Iyaga laftirkooda baaqa waan gaadhsiinayaa. Madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jirto. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ma baaqa, iyaga laftirkooda waan gaadhsiinayaa inay haddii ay arkaan oo ay daawadaan iskuulka, wasaaradda waxbarashada ay noo tixgeliyaan inay codsi noogu sameeyaan. Cabdirasaaq Aadan Cabdille, Telefishinka Caalamiga Star, Caynaba.